Snapchat iyo ku sii Abi deynaa qaali. naagtu sii geynay Snap kaas soo degayso gaysa. Ha. degayso magaciyo i degayso aniga nin Hey, daher ha cali qaali. soo wato nin daher cali soo dabada ku wato nin ima noqonay ma fahantay markaas Isma. deeq gayso صح dadka hadduu ifuro oo am oo oo iminka daher cali soo isla halayn soo ma xubi soo furo dukero isoo furo amaan labalaabu iga halaya ma fahantay laakiin hadduu iraado صح صح laakiin daher cali soo baan daba soconaya xubiyan soo cayna ilaahay diinta muslimka labadoodiiba aniga garanaysa ogolo shaqadiinina waan garanaya shaqadiinina wallahi oo billaah meelaan niga dego ilaahay baa og waxaan waa مرحومين waxaan wax ما ماي waxaan دد horta مرحومين waxaan ما شيغان بينو بيس او دلدلان دد ما ها horta وحنين horta نيجا دايو horta حب بل horta سناب شات كاي شيغ محاكو قرن حبي قالي حبي قال يا ايغو قرن سنابكيجي horta هيا حبي صوفي رالي هاو حبي رالي هاو هدا استرين دارو دابا قرصتي لكن مرحوم كوبي صوبحي نين كان war وحوي مرحون لو وطا وجدا اي صبح مرحون لو وطا نين سدو دون ايغا ود ودون يا وا معرف تقانا دارود ودد قبوين انا هذا رقع لي يدقي سوانا أنا دارود وانا سوق حبي حبي أنا دارود دمبا نفتا يكاني يدقي سؤال لو حبا كو شيغا يا نين دارود وقادين ولان ديرون او يقبي ما فانتي ولي نين سيدي سينا مقوميسا ما فانتي لكن امك وحا اسو مري نين سيدي سي قوميسان ايو وقتي يقول ربو حاسكي سي كاك حي سنايو وقتي يقول ربو كلي يقولي كبح وكبح ايو وقتي يقول ربو سويدو نان تيكيت كو جوي ميسا آد و آد ايو وقتي يقول ربو كده حي سوماليا كو جوي سومالي آد آد ايو مركز نينكن داهر علي سو باق قبا مد داهر علي سو بو قبا مسو انا انينكو قبا انا عذيرو لبدا ايه ايه عبايا انا لبدا كاكتش بابية ايه كل عبايا انا عذيرو حبيب نينكاس انا حبيب بوي قبا مسو داهر علي سو بو قبا ويه حبي حبي ما غلا بايو مركي ugu dambeysay ka tagay ma xalso taa ayad sikir tagayseen hadalku kugu yiri waa habeenki suuka dambeysay kelmadan la yaabay way waxa xubi maxay u fahmo weydi ha habeenki isku waa habeenki suuka dambeysay waa daahir cali soo bakira dur u soo qor nin kan oo dambeysay anuu waa habeenka la yaabay waa habeenki suuka dambeysay ku dhahay idinka wada fadhiya waxa sirtal xubi maxay u fahmo weydi hadalku ninkaas leeyahay because lixdan kun oo followers aan helay khalas anuu lixdan kun oo followers ka u baahnaa أنا أسأل فهمي anyway I'm so داهر feeling أما Snapchat وحا كلهانا يا أما وحا كلهانا يا محل ردا أما وحا كلهانا يا داق جيسو مفاد لكن السلام عليكم السلام عليكم بروح أقدر ما استاسو ماها داق بو هستاسو ماها داهر علي سو وحو اسمو ده إنو أنيقا نأي حستو دو داق حستو مفاد آه صح وحو مو ده أنيقا يو داق با إنا سيكو سعنين أو كلب دنا عنا وضعي كل بدنا عنا قلوعنا نية هالضيق بكو قلوعي لكن حبيا كو قلوعي سا دنا كو عنسا والله أبل أذيع كو دري بدنا دنا كو عنا أنا ما يتقارن فانتي أنا ما يتقارن أذيع حبي دلعي. أوكي يعني حبي دنا كو عنا حبي برقف كهيسة كلا جرب كلا برقو دتك كلا برقو مغل... أنا كان هو يقبل ما هنا نكر أنا وحكو هيسة وحكو هيسة ما كرنا مفعل لكن حبي يضل وصي وسا جس لورد حديقة يو هذا مساكين hadda meesha keentin xubi meesin kartin xubi naag maskaxda laga xisan karo oo naag degaha dadka u dhigayso maaha ar hadal ar hadal buu yiri dadka edda macaan ma ku dhamma ku dhigay edda sug hal mar edda sug ar hadal xubi muuska ar ka soo bax ma Nairobi baan joogaa anigu Nairobi maan joogaa oo dadka u direysay sukotan doora inta u dirtay hebel soo dila UK baan joogaa daahir cali soo adigiyo ka ku dhalayba hadda afka ila soo gashintay hadda sida ima taaban kartid war hawiyo dhan hadda isku soo baxaan habar gidiro dhan UK way joogaa sama sida ima taaban karaan sida ma i taaban karaan xabar ma joogno dee Nairobi na ma joogno niyo naag la gumaysan karana ma aha anigu ay xubi guud gir galay guud gal anigu naag la gumaysan karana ma aha ina yara dhageysa bal xubi ay ma xalatu ii aamu yoy dhageysa jamacan in yar dhageyso in yar dhageyso damacan dhageyso naag ciiso laandheera baad tahay dadkaagina halkan bay ku joogan edamacan sideeba adiga oo naag ciisa aad wasan horta daar xaliso muxuu yahay mareeruhu kala gada shalay un baa tii cawaale waxa maxay haydan ku haysanay maanta maadu ku soo galay ayuu yahay horta odagan uma garanayo xagga sunan kaarkay naag ma seersan naag ma seersan ba soo qoraysin maxaan ka dhageyso edda macaan reerkaaga ku jooga anaga ku joogna naag dhageysan ayaa naag isaa tahay marka id ali isku taabanaysa iska yar edda samiya laguma taaban karo edda samiya ninkana reer bad ka dhalato waa laga fur muxuu yahay ninkan deeq muxuu yahay waa laga gadi waa laga fur muxuu edda samiya ka taxna iska socda de hal mar sub naag ma seersan marka isoo qoraysin ninaan anigu kaliya leeyahay oo staan doon ugu baashaali karo
ayaan ka maseeraya nin uu nin sidiismarna xamar ka dejin karo marna meeshu dan u jadin karo marna guriga xubi ka bax ka oran karo marna guriga xubi markaa ka baxda adee kuu diyeyso inaa maanta daarood caydid guriga xubi ka soo bax ka oran karo ninkaas ma u maseerto xubi xubi ninka aye maqal ma jiraa maqal ma jiraa nin la wadanayo aniga iga yar aamus ma hadal la hadal maadeerada xataa daaroodka ma aragtay waan u dhaa ilmaha sharafna way iga mudan yihiin ayidii aniga aabahay dhashan way madaxa isaareeyeen nin daarood aynu guriga dhexdeed ima fadhiyo hadduu fadhiyona uu baxaya banaanka sidii deeqin xubi maqal ma jiraa soo cayaalaan dheernimo xubi horta maqal ma jiraa naga laandheernimada saa iigu daaya laandheernimada aniga maantana ma ku daawanaynay in maadeer waxaa tahay naag muxuu ahaa ciise ah oo maanta cid oo kor u kaadinaysa cidna kama baqaysid walaadhaa calul calisow walaa hooyadii wase walaad ku doono ahaado kaadoontina adaa keenan kara ma doorti lahaydna qasab baa iyakaaga furana inaada kaadoontina adaa jeclaan kara haddaad jeclaatidna waa sax ninkaaga haddaad ma doona tahaydna akhtiyaarka adigaas kale qof la gumaysan kara matid qof xorriyad qaba tahay waxaa tahay naag laandheera ah taasis waa sidaas inaa deer adiga go-aankaas kale wax lugno noqonaya male shaakirkan maanta oo dhan buu halka ka rawaadaysana muxuu yahay kanaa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 
وحان اسكو درا دملا ما مي شاكر نم في عن واي شاكر كقلاي جايز ما يسوق ورد سؤال بودينا يسوق ما عن ما الدمانت وحصة الدقي شو مركو قصة أنا ما أقول والله إني كم وحيرك يا إني كيو استنى الله يفكو كذا إني كذا أنا كل أكل ما والله الشيء كذا وربا وما هي إلا كربا ساعتها الدقي شو شيء كذا وفقتي أنا يو الدرويش هالجمع أي لوقس كجرني ما فهمتي دار على سبحان الصوب قال وحود هاي دقي صوت وحن كاجين يا أنا وأكيد زي ما كنت واحد كسر الشروط كسر. وهاي إذا مع النوري رأي عام أبداً داهر أليسو. إذا جسوس إذا هذا كان كودا ما شروط كسر الله يقول حلا إذا يقول ديدي. نكاي كم قاي وأودي ذي. وهاي. مال كسر الله أي سامر وأودي ذي حتى فيديو لك كاني أو أنت اسمه قاني إنه جر كان مقضى أحب لده ها. أنا كدي ذي. أبداً واحد. مسكح داس. ملعبك ولا. أي قلب يسي. إذا جسوس إذا. مكوكا نحصل على وحاسو وحاسو قبلها كوهد إذا جايسوار تاني دمي هذا الكشيب بانك لي إيه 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 مركو إيه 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 مرحوم بو أهام فعنت وانك بدلي دارود كيور دم بجعل عضي مال بان قبيل كيسي إنو مضحة كسرتو ورناك إن أذرتها عرها لعايو أديقو جوغ بريس دا إيه دفاعي كرتا دا مانتا إن أذرتها دفاعي كرن إنتا كيران نينكي دار عالسو كفوغي إنتا سو إيه حناقي دار عالسو إنتا أيو إيه حناقي مركو حناقي بو نينكي بوغير سويدنا كري دايا وكري داي حمر بان كري دايا إمكا إنتو لكسو كحمر بان كري دايا إمكانا أنيغا كيدي أديو آموس أنا جمع إيه سلسة دائرة عالسو only دق جسد بحسن كرت على كحبي ها ناقم الله حفر واي ناقل عن دائرة واي ناقل قصة عنكرو أما حبي ما في خلاص واقع إيه واه إيه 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 رياء يقول إيه ما ساكر حبي ساكر ما تجوا حبي حبي جوا هلا كان كلا حبي حبي جوا إيه وراح وين وإنت هم قلي ساي قبل داني قبل ما حفر إيه إيه جوا يحبي متي قبرني ما ها قبر وكان أخرى أبا محوه دار على السو يعلو على السو أنا كان مسج جونا تيك توك نوان جونا أنا كان قلنا دار لي عيسى وجوا ملك استنكر جونا ما أورك كان مسوا قف سكر كمان هل لك تمو أورك على السو ساكر نوح شيخ يا نيك ساكر اللي جاي هدي أنا رني كاتو قبر قبر محوه أي تاي إن الله ده ودرعة مركو دار على السو هوس كله جاي ما رجعنا ما دام حتى دار السو فوز قبر بق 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 ويس دار على السو أنت صفلو هوس كله جاي سبب توس كورن حتى ما كان الدر ودر وقبرنا درت هلا كان يجنو وقبرنا درت هيا هو استهل على السوق وركنا وما حرقنا بلا نطلع
كتك ماشي يا بوسو على وش ويل الدقة فيك خكاسكا أبا يبدأ يقطع إبرودة سامي وحويان وحويان هرتا كان يرى فروت على مارة خمر يكدر جي ماشي فردية كلبا كلبا رئيس قبل كل إيرين يا داير على سول لي جاي ده قبلها دارو دي قبلها عن مارة هوية ودك أو سودان وقلي يوم مودي قبلها إيش ما قرأت gabdhahan in aad gabdhahan ciisadad rag doobinayo oo indha asas baa la dhashay magarad hubina gabadh loo soo galo ama gabar si doona laga yeelama waa gabar sharaf la weeyaan in maadareedood ba garab jooga nin u soo dhawaan kara ama nin maareeytay ka ohiin kara ama wax u qaban kara ma marka waxa leenahay ninkaas haduu na maqlayo ama haduu halka ku jiro waan arkay imi qolkol halkaas uu ku jiray waxa leenahay fariin baan u fureynaa waxa leenahay meelaha la gelin baa jira waxaan leeyahay halka aad joogto haddii aad doonaysid meesha aad joogtaan joogna anagu holan baad joogtaa holan baan kula joognaa xaafadda aad degantahay adreska aad degantahay waanu naqaanaa haddii aad shaqada aad ku jirto aad doojin weydo ood gabadha aad ka bixi weydo afiriyaga halka aad joogtaa lagugu dubanayaa baan leeyahay anagu intaas aanu furno u diraya ninkaas haddii lagu dil waayo gacanta ciisaad ku dhimanaysa wariyaha dhagahaaga fur reerkaaga dhan baa la gubi asalka was waxa weeyaan ilaa deer soomaaliyadan u joogana waan joognaa kullaha billaahi kuwa amisoon ay ku jiraan leedahay in soomaaliya maarta u joogo difaaciga ayaa ku dilaysa ma wallahi baa kulanaa daahir cali suu kuwa soomaaliya amisoon ee ciise haddii qof gabadh ciise ay ooydo mise ah kiraado anaku in maadareyal nama taqaantiin aqoon nooma lihdiin dhukiina iska fariy daahir cali suu meelaha ma garanayno ina uu ku deewana waa khalad ba horta hubina waxa noqotay daar calso inuu ku ahan jiglo yar ku gar joogna waa khalad soo qab dadkaaga xiliga soo qab kuladan dadka ka dhalatay soo qabo soo qabo maxaa dadka soo qaban anaga ku gar joogna ha may aad iyo aad may beesho isayada ku fid may daa maya anagu may maya anaga gabadhayadu waxaan kuri isaamiyay inaad yar ilma aad waxa weeyaan ninkaasi hadduu reer rabona reer buu rabaa hadduuna rabin oo ninkaasi uu daahir cali soo uu rabo inuu suu doono uu galo ama suu doono ninkaas qabiilkiisi ma ku aaminsan xubib ay dhageyso number 1 ninkaas daaroodnimo ma ku aaminsan oo leelkasnimo ma aaminsan waxba ma aaminsan ma fahantay wuxuu aaminsan yahay kaliya daahir cali soo xubib inaa wax yar ku dhahan rabaa kula hadlo niko maasan ku dhameeyay inaad warhadli doontay inaad aray macaanay waxa weeye anigu nin darooda ahay waana aad baan hadalkaaga ugu diirsaday hal mid baa ku leeyahay oo waana ah ummadan qof walba waa xaasid wallahi qof maanta wanaagaada ka shaqeynaya ma jiro shaakir ninkan la leeyahay special ahaan
nin hufyaan ah oo hadii xataa adiga iyo ninkaas qabteen ay isku dhacdeen oo aad isku dhacsan tihiin asagu waa nin ku faraxsan wanaagiina iyo horumarkiina ka xun inuu idin kala dilo oo aad kala dhimataan dhegeyso shaakir ciise meesha wax keena ma jiro ma fahantay deeq geysood isaga nin yariiso maanta daahir caliso siduu rabo u kaxaynayo maaha number one waa qof weyn oo afartan jira oo garana meesha u socda iyo meeshuu ka socda ma fahantay maadaamu ninka yahay daahir caliso shaakir wax ka gala haba yaraata ma jiro may wallaahi qodob fiican baa ka hadashay qodobka ka hadashay anigu aad kuga helo wuxuu ahaa tiri niyow daarood baad u dhalatay daaroodkaadana difaaco aniga daaroodka daad cayay sidii gurigay ku dhaxay mayse arrinkaas anigu aad ii weyn baan adeer macaane meel adag baa igu qorantay ma garatay laakiin waxaan ku sheegayaa ma daarood baad u dhalatay iyo dagaalkuba halkaa ka bilaabay may aana fahmay waxa weeyaan marka inaad may daahir cali soo wuxuu ka leeyahay ninkan daaro soo cay ma fahantay aniguna waan ka soo horjeestay waxaan ka yiri daarood ma cayaysid daahir cali soo bacaysa waxaan isku qabsan wax barayfad maahe ninkaas daahir cali soobuu ku socday dhegeyso inaadara ku dhammaaaalankii calankii dhulbaanta buu soo saartay intuu gurigeygi joogay daarood buu difaacay naag daarood buu difaacay daar caliso wuxuu kira maadaama xubi kugu qasbayso baxo iswiidhan aaday hebel hebel uu aad ma fahantay markaasuu ninkaas caray iswiidhan aaday markuu iswiidhan aaday oo gurigeysa uga baxayna calankii dhulbaantu qaday dhulbaanti wax kastoo ku socday caayi buu bilaabay daahir caliso wuxuu ku yiri dhammaan uu yeelay ninkan maskax ma leeyaho maskaxdiisii waa daahir caliso deeq geesood maskaxdiisii daahir caliso waaye daahir caliso wuxuu ka yiri keliya caawa aduu ka yiri daahir caliso xubi soo fur uu soo furay aduu ka yiri ma soo furaysid ma soo furayo laakiin daahirow aniga nin iima guumaysanaysidow naag laandheero banaankaas taagan baan ahay waraa waakutaa qofkii aniga iqabay nin aad maya xubi anagoo daarada waa isku noqonaynaa anagoo daarada waa isku noqonaynaa ninkaas sugsug ama isku noqda ma daaya dhegeyso maya adiga janis yaro waxaan la siisaa inaa isdejisid horta annaga ninkaas inaan soo canaanino xaafadiisa ku soo celino oo waxa weeyaan dhaqankan adigu aad rabtid oo aad diidan tahay inuu iska bedelo oo dinin xaafadiisa jooga oo asagu dexaaskiisa ka amarqaadan inuu noqdo arrinkaaso dhan waa kala saarlaynaa adiguna waxaan rabnaa inaadan hadda lagaa faa'iidaysan nimankan meesha soo fufuulayo shaakir laleeyahay faa'iideysi wey wixiisu iyuuse kaa faa'iideysanay hanaa qaado ka faa'iideysanaya hadda suldaan ma sheegaya inaga war gabadhani horta gabadh aad maaragtay haddaad qabtiin marka waa gabadh waa gabadh dhiiggeyga leh annakaad nagu soo maraysaan hadday wax jiraan gabadh markay cadhooto mse muxuu la fahmi waayo ee duddo tolkood baa loo tagaa gabadhan haddii ay maaratay gaaladihiin annaka maata isku noqonayna annakaad noo imanaysaan annaka qood hadlayna taa halkaas ka dhig talabaad baan sheegayaa in maadeergaan shaakir uma baahno nin kale uma baahno dir uma baahno war ciday u daba fadhido ma jirto waa nag ciise ah cid maartaka odhanayso babababababa walaa shaakir ba u baahnayn walaa cid kale u ba annakaa nool badde annakaa nool markaan dhimano waa runta waa kasii degaya meeshan farxow arrintan horta waa saa sheegtay arrinta waa inaynu laba u kala qaadno mid waa ninkan canda calasow ninkan canda calasow waa u jeedeen fanaankii wuxuuse ninkani waa nin shaqadiisu tahay inuu social media sbaro wax leado ama black mailin gabdha afrika jooga inuu waxaa ku shaqaysto iyo cay kusoo caanbaxay waa nin aynu ognahay marka maadaama ah holland joogtaan uu afaarihiina soo galay ninka inaa cashar lama ilaawaana u dhigtaan oo soomaalida iyo cayda iyo waxaan uwan ninkani waa jaasuus waxaan u joogaa mataqaanaa meeshan hado xamar shaqo iyo waxaana maaya waa jaasuusnimo dadki ninkan marka waxaa la rabay ninkan la sheegaya iminka gabadhaan qabay annaga marxuum buu ah haddaan beesha daaroodnahay nin aan tirsanno ma ahayn markuu gabadhan guursaday rajaa soo gashay dadkii daaroodka ahaa wuxuu bilaabay inuu tolkii ka mid noqdo buu noqday inuu tolkii taageero buu noqday last for the eight hours afar stas labadii habeenoo ugu dambeeyey ayuu intuu isbedelay wuxuu bilaabay halkiisii marxuumnimadiisii
سو نكري وانين لقصوا أمر يا جاسوس سنتي حمر لي ركالي داروت صوعي هابين دوي تقول اسمها استان عند على سو يا أبوان كمدوشة أبوان كداروت أو أي داروت كوكوليستين كوينيس أيو داروت كي وحكوسة ما يدبر جبين وعند على سو الدفاعي مركا أرمها أنا مو فاهم سنين لكن قبل ده نحب أي أمك وحياة لبدن فاهم سيسي مركا أنا تو حوي مهمة جد وحوي ننكري مرحوم نمدي سوا ويناتي ومن أكا أنا ويابنا يعني من الرجاء ومتقن بقول الله أولي بإله سبحانه وتعالى كده اللي يبيش الضارات الصومالي وقلت أنت وين وح وعند على صوم موريان حن أو إسبارح أو اللي أجيه هولم وقسم إياه حاجة شد يقولون كي يوم تقن وح كشقيا إنه قدام الجو أو رير كيسي يضط كيسي قبل ده شرفت له ومتقن شرفتي حبي أخسي سلامي يا ما بعد ده شقف موسى بدل مركب وحوي نين كان مرحون مدرس مرحون ما وعد عفتي أنا أم سوري إن حبي يسائر هذا لكن آد بيرجض ويرتاح صح وحن أوب الله قابني واب هني سلامي أقول يو السلام عليكم وان سلامي دمان تيم بعد محلي دي مح حبي هذا محسكو جانا وأنا وقت دم بي تايم حسكو جانا نصيحاني سدروشا ترويشو ورك يسيم حاسوسيو غانا اخري ادونكا او اوكتاي وحان كاغا شيكاني ميكروم فاند حبي لا بي ري وروانا او غاندا ورا هي انما لا الماديرد هاي مشكله سارن با يسو مغرد كسو اطوال سلامي مدارودان هاي انا كا يسو ري جوادا دقش دي جدا نغالا وارن سيغا دي جدا لاي inaannu iyaga aanu wixii kala haaja kala xaaladana waanu fadhinaa waan maamadeena wixii inankanagu ku qaldamayna in ma aragtay aanu idiga garsaarno ama aanu idiga xaalana waa mid aanu diyaar u nahay marka hore qof isiga la wadwato oo qof bila aadan rumud u yahayna de innaana deere macaanay looma adigana lagu maanayn karo qof kalena looma maanayn karo magarad daa arsu wuxuu yaayna waa la yaqaanaa wuxuu galana waa la yaqaanaa wuxuu gudana waa la yaqaanaa qof gabadh Soomaaliyeed caayiga dhaqan ma qof gabadh reer Soomaaliyeed oo dhisan dhaxdooda dhax fadhiyana dhaqan Soomaaliyeed ma nin marka ka macaashay ama ka macaashay reeraha dhisan iyo gabadh Soomaaliyeed caayideed inuu saameyn adiga ku yeesho wax ma aragtay macquula ma marka waxaan ku leenahay waa ku xumaamadnay gabar sharaf laba tahay madaxa noqon saaran tahay dad maajarood inanka naga nala soo adeegsanayna waxaanu leenahay deewa laarki jiray nin mar walba horgala oo dadkiisa ma aragtay xagees mara laakiin ma aragtay maxay ahayd ay hadhowna dib soo noqda marka ilaahay mar hadduu adigaa gacantaada inta soo geliyay aad falka dib ugu soo celisay maantana uu gacantaada ka maqan yahay insha Allah waxaan ku dadaalaynaa inaanu gacantaada ku soo celinno ninka daayir calaas soo amalay ama aan dhacay soo na waxaan leenahay reeraha islaameed xubbi kaliye ma ahe reeraha islaameed Edison inuu ilaahay ka cabso farax ka qaad aadna wali salaam aya ah warxamaalku bash dumaash waa ku salaam ololna inaad waa ku salaamaya ololna adeer beelda joog salaamaya inaadir sudo inaadir waa ku salaamaya adigana waa ku salaamay olol iyo asxaabta kana waa salaamaya dumaashi horta inaadir waxa weeye daanagu dhili daaroodan ahay een wixii deeq goosood horta deeq goosood inaad ugu sabeyay gariigal baan u nahay ninka walow aanu waanu marxuun qornay oo deenin moogtahay een marxuun xaqay ka haddana isaga marxuuna haddana in maadaradii baa adiga xumaamad ku saaray oo ku garbo haddana anagoo waa weeye anagoo madaxno saarantahay aad iyo aad anagoo gabar sharaf leh horta dadka leey daahir cali soo iska ilaali waxba kugu sameynaya I don't care ma faanteen ayuu keeban ku nool yahay meelu daahir cali soo wax ku sameyn karo ma ku noolo 60 daay hatta wax yariisa duu idho
حدو حتى إلى عبو قدريا عمري بيسي حمر انت كسو عيان انت كحدي كرا ما فانت يوكي كحدي كرا ورياضة ور مقال مجرى مقال مجرى أخاخ مقال مجرى ورياضة رقم رقم ما سيئا قبدا إير بقال لي رقم مارتي قبدا مارتي إيان إيان قعلبان هالي إيان قبدا حدي أدمارتي قبدا marka maratay ay weydo mise marka ay wax ku dhacaan reerkiga ku dhacaan turkid baa loo tagaa iyada imika wax maratay dib u jirtay turkid baa u tagaysiin turkid baa marka la xajoon sare ilmaad yar taas waa sidaas daahir cali soo noobbi soo hadal qaadin ee inta aan ku noolahay ina inta aan ku noolahay ina soo hadal qaadin weydilayaan afaga soo mirinba inta diisa nool yahay faysal leeyahay ma ku tadaa asaf faysal faysal wala lal marani yar dibi aniga naan daahir cali soo dilay oo tumiya waa gabadhanadii فيصل هل مردك سؤال؟ سؤال. وقعد النادي وقعد نوت دحلي ماذا حي نص عارن تاي وقعد شرف يا كرامة أنا كنا مودن مركان قعد النادي أنا وأنا ما ذا حسارن نو بانو تول كيد يدد كيدينا تو بيعو نقول إنه أنت أنا تجنو أنا عمامة ذا إنه سي شرف يا كرامة كده هانتاي قعد النادي أنا